بسم الله الرحمن الرحيم وان سلام يا أقاسمها قودة وسارة ورفافينتا أقاسم واحدة وسارة شقالها يو لبرفق عطايا صحافة اي حالك فردية ان إلهي با محل انت بادر ما انشعرين ورفافينتا كهالو لكن شقالة وسارة داباني تيفيق مربار ويارا انيجي جعفري عبدالرسا ما انتنا وحالاقو ترينيا نمان كواوين een shaqadu aad u hawl badan tooninku markuu ku jiro waxa uu garanaya mas'uuliyadda ay leedahay maxamed xasan cali waji waxaan qiraya inuu ahaa nin hoggaamin leh oo shaqada ku fiican waadaama maadaama shaqadaanu xil saaranay wasaaradu ay tahay shaqada ugu culus oo ah in laga waramo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Kooriya Axmed Siiraanyo oo labadaba wariye gaar aanu ahaa waji markasta oo shaqada madaxtooyadu taalo iyo hadalkeeda dalka dibadiisa hadaan ku maqanahay dalka deegaanadiisa nin aad u la socda buu ahaa dhaqdhaqaaqeeda og nin aqriyo gubnimo badan oo shaqadu leedahay inuu lahaa ilaahay waxaan uga baryayaa ilaahay waxaan uga baryayaa masabka loo dhiibay waaxda dhaqanka inuu ilaahay u fudaydiyo shaqadaana uu qabto Cabdirasaaq Cismaan waan soo wada barbaarno TV-ga dhalinyaradii mar wada timi ayaanu ahayn inkastoo isagu wariye ahaa iyo space-ka uu joogay Cabdirasaaq waa nin dulqaad badan waa nin hoggaamin wanaagsan waa nin tanaasul badan waa nin dadka dhageysta waa nin wax badan oo isagu xaq u lahaa ka tagi kara guul bay u tahay shaqada TV-ga ee loo dhiibay waayo shaqada marka la isku qabto wasaaradda nin maamulay un baa ogo wax badan oo xaq u lahayn baad ka tanaasulaysa Cabdirasaaq waa ku amaanaya Xasan Maxamed Yuusuf oo dadkii meeshan igu tababaray ee aan wada shaqeynay waliba anigu TV-ga aan hayo tahay dadiska aan ay yareyd mustaqbal wanaagsan baan u rajaynayaa libinta nin kale waa la sheegay iyadoo halkan aan nin dhalinyaro xil ka qaban ayaan ka mid ah ragii ku doodi jiray war dhalinyarada xilaha loo dhiibo oo ha lagu tijaabiyo tiinay guuleystay sharaf bay ii tahay tiinay shaqaysayna guul bay ii tahay dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafintu waa dad goob waayo in badan bay shaqeeyaan wax badan oo xaq u lahaayeenna ma helaan laakiin waxay ku niyadsan yihiin inay qarankooda u adeegaan hanti badan lagama shaqeysto mihinadeen laakiin waxaa laga shaqeystaa magac iyo sumcad aad dadka ku dhex leedahay oo meesha tagtaba waa lagu aaminayaa dadkana muraayada iyo idaacadda la iska daawado iyo meesha la iska dhageysto ayaa dadka migacood iyo milgahooda ilaalisa waxaan idin kula dardaarmayaa qof kasta inuu ilaaliyo magaciisa sharaftiisa iyo karaamadiisa dadnimay u too maalin uu halkan yimaado ma sabweyn loo dhiibo ayuu baa qof walba rikoorkiisa lagu xisaabinayaa marka waxaan leeyahay Axmed Shiino waa wada shaqeyno soo luu joogay wararka idaacadda waa ninkan u soo diri jiray on time buu ahaayo mar walba markaan garaaco wuu u joogo uu shaqeynayay idaacadda inuu shaqo wanaagsan u qabanayo ayaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsanna waan u rajaynayaa waxaana madaxda wasaaradda dhiig joogu jooga ka codsanaya war hablaha wasaaradda xeelka lagu soo badiyo habluhu way ka dulqaad badan yihiin ragga wayna ka tanaasul badan yihiin dantana inta badan siyaasad kama eegaan war hablaha xeelka loo kordhiyo aan leeyahay hablaha hal la ogaado oo xeelka loo kordhiyo Maxamed Xasan Cali Waji iyo Khadar Maxamed Cakule iyo Cabdirasaaq saddexdaan inba shaqaale wasaaradda bay ahaayeen TV-gana way maamuleen guul bay u tahay haw baqan inaan leeyahay TV-ga maamulkiisa wasaaradda dhaafi maayo innagu unbaa isku xigxigi doonaa ciddan bayman maysaysaa ku bishaaraysta